kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kasta daafaha dunida ka joogtaan halkan waa telefishinka Star xaruntiisa magaalada Hargeysa daawadayaal ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo guud ahaanba caalamkaba naga soo gaadhay warka waxa idii soo jeedin doona haddii Allah uu dalay raali ka noqdo anigoo ah Maxamed Farax Bile Maxamed Shiine qodobada wararkan uu inayno ugu door koroon leena waxa kamid ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo diiday go'aan xalka laga qaaday maayirka iyo ku xigeenka degmada Saylac sharciyada loo maray mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani waxay ka hadleen xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu ka deeriyay xaaladda abaareed ee ka jirta wadanka gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye ee gobolka Togdheer oo si gaar ah ula hadlayay telefishinka Star waxa uu ku xogoramay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada bariga Soomaaliland abaarta xoogan ee ka jirta Soomaaliland ayaa ka sii dareysa waxana xukuumadu ilaa iminka aanay samaynin gurmo degdeg ah oo ay dadkaasi u fidinayso intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka intaanaynu gelin wararkaasi oo faahfaahsan qadar xayaysiisa.